القانون السابق هو في أكتوبر ساعتنا حيث نام إنسان لما تشتري تمام نامس كنا نقول غنى وحاد كنت قيسد شباب قوتي كنت أقصدتين كده أنا قد بسن قبل كإيران ودوان لغا ساري ملاحظ كده الجمهورية دي إيش كده قدوا في مدح كنامي ده سومالنا أم الدكتورين لما سنة أسمي مدح منها سومالنا يقول أكبر السبيل إذا ما عرف هيك كده جوابه أنت عصواهن أنا لما بحسني في الطائرة هي يشعب يسوها مرتبون إثنين كل أسعارة أنا رح نشكل الديس التارف أنا نموك سعو سعو ليه يسوهنو يا رب حسبي المعارف يا أصوبا اللي قدونا إذا كان لو حد مخلق وطا وركع يا رب أنا نشتو حسن سعو أصلا عم جيوه يا رب الله سعفو يا رب seen and I've heard that Mr. Putin had his speech and announced. وحن أكيد عن مغلق بوتين أو خبطي في تيدي. أو كده واقعين عن هاتن كتسمع روسكا. أصله كل حين سوق على دعوة قول له. أكيد ما نيجي تري دعوة لكن أنا جتني وحين نقول عليه واهور. لما أنا أريد هو حيس بدري. كل لواتك في سبتمبر. سيدا بقتي أحد. وانا وين واحد عيد رنا يخناك سعرا. ينتج على سوق جاي. marka intii lagu guda jiro waxa lagu yaro bilic bifti oo ama tira waxaan arkaynaa ciidan badan oo amniga ka shaqeeya oo la soo dhoobay meelaha waxaan ku isatimaynaa in taa ka mid ah odhinta ay noqon doonaan qotiba khatar ama laga yaabee 99% dadka ku nool gobolka South Carolina ee waddanka Maraykanka ayaa wajahaya roobab xooggan oo dabaylo wata kadib markii duufaanta ay ahayd jimcihii ku dhacay gobolkaasi sababta muhiimka ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada taariikhiga ah ee Charleston iyo kuwo kale kaasoo jabtay qabasta korontada ugu dambeyntiina ururka dalalka galbeedka afrika ee loo soo gaabiyo ECOWAS ayaa si weyn u daliilay afgembiga milatari ee jimcihii ka dhacay dalka burkina faso waa markii labaad ee isla sanadkan gudihiisa uu afgembi ka dhacay dalkaasi militariga kasoo horjeeda xukuumadda ayaa sheegay in kabtan ibraahim traore uu xilka ka qaaday taliyihii militariga Paul Henry Damiba una kala diray dawladda waxa inta ma ka tan wararka caalamka ee BBC da sheen laakiin toosad aan Abdullah oo ina la sheen sheen turkiga caalamka asoo reeni wararka ka imanaya gobolka Iran ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xeebaha ashabaab ay ku qabsadeen deegaanno ka tirsan gobolkaasi oo dhawaan laga saaray deegaanada ay dibla wareegeen waxa ka mid ah magaalada Qori oo ku dhow xagga gobolkaasi la wadaago labada gobol ee shabeellada dhexe iyo galgaduud dhinaca kale waxaa maanta lagu wadaa in si lagu aaso taliyihii booliska ee gobolka Banaadir oo shalay farax ka dhacay duleedka muqdisho lagu dilay hadaba si aanu u helno wararkaasi waxaa hadda qadka Lucy Life ku jira wariyaha b b c da muqdisho ibraahim maxamed aadan adigoo ku bilaabaya iraan ibraahim maxaa ku soo kordhay howlgaladii halkaas ka socday maxamed sida ila wareegay ku sugan gobolka iraan ay b b c da u sheegeen xugubka al-shabaab ayaa dib u qabsaday magaalada muqdisho bariga gobolka iraan halkaasoo toddobaadkii hore ee ciidamada dowladda iyo milishiya deegaanka ahi ay kala wareegeen al-shabaab sidoo kale deegaano aaggaas ku dhowa la sheegay in ay al-shabaab soo galeen wararku xilbaas ku barayaan in ciidamada dowladda iyo milishooyinka deegaanku inay dib uga gurteen magaalada muqdisho iyo sidoo kale tuulada al-faqle oo dagaal boliisi uu toddobaadkii hore dhammaadkiisii ka dhacay halkaasoo dad badani ay ku dhinteen ilaa hadda maxaaba
sababta ciidamada dowladdu ay dib uga qabteen aagagaasi. Sidoo kale wararka qaar waxay ka hadlayaan in deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan agagaarka Buulaburte, in ciidamada dowladdu ay dib uga qabteen al-shabaab. Bogaggooda internetka waxay soo dhigayeen in ay deegaano dhowraho gobolka ka tirsan ay dib u qabteen xiriir aan la samaynay saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka, nooma suurtagelin in aan wax jawaaba ka helno. Maxamed, dhinaca kale Ibraahim, waxaad xoog naga siisaa aaska taliyihii shalay lagu dilay agagaarka deegaanada shabeellada hoose Farxaan Qarool. Maxamed, madax sare ayaa ka qayb gelisa janaasada salaada janaasada ee lagu tukan doono taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir General Farxaan Maxamed Qarool oo shalay qaraxdiina lagu dilay wadaadka caasimada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhexaysa magaalada Balqad iyo suulada Qasro la yiraahdo, isla gobolka shabeellaha dhexe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari iyo qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa maanta soo baaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo kasoo ka dhigtimay magaalada Dhuusamareed. Waxay ka qaybgeli doonaan salaada janaasada iyo aaska taliyaha. Waxaa kaloo sidoo kale ka qaybgeli doona madaxda sare ee dowladda federaalka. Gelinka dambe ayaana la filayaa in la aaso barxan jeneraal Farxaan Maxamed Qaroole oo qaraxmiino shalay lagu dilay. Maxamed, mahadsantahay. Golaha guurtida jamhuuriyadda wuxuu dhawaaqay madaxbannaanida Soomaaliland ayaa muddo kordhin 2 sano u sameeyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Faki, halka ay iyaguna 5 sano qabsadeen. Kulan uu golahani maanta yeeshay ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey ugu tartinta madaxweynaha iyo tan golahaba. Mudaxalaadka madaxweynaha ayaa ku ekaa bisha Desembar ee sanadkan, taase horey guddiga doorashooyinka Soomaaliland uu u shaaciyey in doorashada madaxweynaha ay ku qaban karaan muddo 9 bilood ah oo maanta ka bilaabansay. Golaha guurtida Soomaaliland oo 82 xubnood ka kooban ayaan weligood la dooran tan iyo markii la aasaasay ku dhawaad 26 sano kahor. Cumar Nuur Waaye oo waa xildhibaan ka keliya diiday muddo kordhintaasi maanta, waxaana uu sharaxaya sababta uu u diiday. Waxaan kasoo yimaadana wadashay meshaba lagu dhigay, lakiin waxaan ku diiday waxa weeye wadatashi baanay tani lahay had iyo goolaale meesha halka la isleeyay waxba ka iman karaba. Waa laga hawlgeli jiray, waa laga wada hadli jiray, waa la isu miisaami jiray. Wadadku maxay tahay baa la odhan jiray, talibaha mid loo dhibiyey. Marka waxaan diiday tashi la-aanta la soo xareeyey dadka dabeedna gacan taagalay, taasaan diiday oo aan dhaqan noocay qaladka lagu xaray hogaamideed ilaa iyadaa anaga halkan soo fadhistay. Qaladkana nin waliba waa arkaya, laakiin wax la danaynaya garan maayo anagoo weliga kaliika labadiina weli. Xildhibaan Cumar Nuur Waayo oo ahaa xildhibaanka keliya ee muddo kordhintaasi diiday. Dhanka kale, xisbiga ambaariyey go-aanka golaha guurtida guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe uu ku sheegay go-aankaasi uu aan waxba ka jirin. Horta kan ma odhan karna waa go-aana waa fidmo, waa fidmo Soomaaliland duurta ku dhintay oo keenaya nabadgelyo xumaan iyo Soomaaliland codboodin inay gowracay ayn odhan karnaa. Marka arrintaasi waa arrin aanu nabada xusbi iyo taageerayaashii iyo shacabka ee Soomaalilandba tala weyn ka geli doona insha allah. Marka waxaan su-aalaadiisa taalaha tacaleyna mowqifka su-aal weynaha ee Soomaaliland iyo labada xisbi ee mucaaridka aan soo bandhigi doono. Marka ma odhan karo odayaal sharci ah oo sharci ku shaqeynaya oo nidaam ku shaqeynaya oo dad iyo ummad dintooda eegiya waa golay go-aanka ay maanta gaareen ah go-aan uu shaqeynaya Muuse Faki, taasna wax suurtagelisa maaha. Fidinta ayaan insha allahu tacaala mowqifka labada xisbi si faahfaahsan aan uga sheekeyn doona gaaleen. Go-aankan ma yahay mid aad filayseen? Baryahan suuqa waxaasa laga sheegayey soo lahayn wax ay kaasi wiyay ku kacaya guurtiya qodobahan weyne, laakiin waxaana waa wixii baryahan baa la sheegayey guddigii loo baadiyey, commissionkii loo baadiyey, ururo aan shaci ahayn loo diiwaangeliyey. Markaa sheekooyinkaasaad maqlaysa isma lahayn ee uu golayaal shaci ku fadhiya ummadda ku shaqaynaya ayay waxaasi ka gudbi doonaan. Mama isma lahayn. Waxaa inshaa allah fiitoon idila wadaagi doonaa idinka shacabka Soomaaliyeed ee dalka.
horay waxaad u aqbashay muddadii sagaalka bilood ahayd ee guddiga doorashooyinka. Marka maskaxiyan soo kama tignaa in la idiin diyaarinayay labadan sano ee mudukordhinta? Maya, wixii technical ahaanteed taa technical ahaanta waa lix bilood dahyadood, waa technical ahaan, laakiin aynid ahaan waan ogolaanay. Laakiin waxaanu ka doonayna oo noo taagnay sagaalkaa bilood markay sadexdu isaga dhammaatay waqtigiisu ee lixda bilood la koriyaya waddanka wadaya dowladda waddanka sawa ee qaanaysa waa arrin noo taagnayd bay. Laakiin tignika hal waan ogolaanay lix bilood, laakiin inuu isagu wadaya dadbaan ogolaan sii wadanayo waa ka tishanayna taa intaasaa noo taagnayd. Hadda maxaa idinla badbaad? Hadda berit wixii noo tala beritaan insha allahu tacaala shacabka aan u sheegi doonaa shacbiga somaalina maanta stekiya maleed stekiya beritaan insha allah ila caawa ilaa maanta waxaan ku jira wadatashii yar ku jirnaa beritaan insha allahu tacaala waxaan ku tashano shacabweynaanii somaliland aynu soo baxidi doonaa insha allahu tacaala. Golaha guurtida weligii laba dooran marka maxaa laga shaqayn waayay sidii loo dooran lahaa golaha? Waa tabardara, tabardara baa wey tabardara mahaysa toorkiga u baahan in rifoom lagu sameeyo oo labaatan iyo kow sanaan isticmaalinaye inaan short companies wixii nagu artay hakada aragna inay soconeen iyo halku shir ku jira ama guuti ka jiraan inaan dib u eegna waanu kuwa tabardaraasaan heshay. Laakiin waa qodobada nagu horeeya haddaa ilaa muse ka bacdi inaan storkeega haddaa ilaa aanu dib uigu sameyno oo mid ummadda ku dhantama oo shaki ka saara iyo waa tahay. Kaasina waxau ahaa gudoomiyaha ururka xisbiga haweeneed Faysal Cali u warare. Haddaba garyaqaan Yuled Dalfa ayaan ka weydiinay bal sida uu u arko go-aankaasi. Ose marka hore su-aal ilaan muddo dheer way ku jirtay nidaamka kordhinta mudaxalaadada oo khilaafka siyaasadeedii maanta taaganba waxa keenay dooyin la kordhiyo isku soo beegay doorashooyin aan sharci ahaan isku soo beegmayna oo kakii kala duwan lahaa. Kolka iyadoo khilaaf jira ee siyaasadeeda cakeenba oo ahaa mid ay keentay muddo kordhini lama aha inay jawaab dawaa u noqon karto muddo kordhin kaloo aad iyo aad u dheer oo noceeda jawaab qalaan horo loo arag sababtoo ah matalan gudaha guurtiga wuxuu qorsaday oo isu kordhiyeysa wixilkiisi muddo shan sannadoodna waa muddo xileed aan noo dhammaystira. Waana in la xasuusnaadaa in muddada ay gudaha guurtiga joogay marka horeba ay aad iyo aad iyo aad u dheer tahay oo lasoo xilay marka waxaa taagan dood sharci ah golaha guurtidu muddo kordhinta uu sameeyey, laakiin iyaga laftigooda sharci ahaan maxay yihiin? Runtii golaha guurtidu waa aqalka tirsanaa aqalka baarlamaanka nidaamka Soomaaliland oo u degan sida Mareykanka ee laba aqal la yeesho buu ahaa. Waxaana golaha wakiilada iyo golaha guurtida qabaa ay kusoo xirshaa musharaafiyadu golaha guurtida lix sannadood waxa ka dhammaatay 2022 muddada 20 sannadood iyadoo aan lana dooran lana soo xulin ayay gudaha guurtiga joogay. Runtiina arrinkaas arrin dimuqraadiya maaha, mar walba iyaga isjuuran ilaa 10 sannadood dhanka yar maaha. Xubnihii asalka ahaa iskaashiga halgiisa lagu doortay dabi kuwiday geeriyo geena barnisuba ayaa dhaxla dadka qaar ba ah 5 jeer ayaasi kala baxa. Marka golahan shaqaasi ugu jira waa u tartaasaa anigu sa aan qabo sharci ahaan iyo isugu waxaa qaabka ay ujeedada iyo dastuurka Soomaaliland siiseeya in dadku awoodda leeyihiin ayay ku soortaan oo cidda u talinaysa inay doortaan. Laakiin in goolay iska joogo 1979 ilaa maanta macnaheedu yahay dadka reer Soomaaliland 70% ugu yaraan xilligaasay dhasheen ama yar bay jireen markii go-aan la doortay oo mabay daahaan mabay ahaynba weyna muuqata ay ahay. Marka iyaga shiiciyadoodu haddii ay saas tahay oo aanay wax isbedelad sameyn oo doorasho iyo aanay soo gelin, sidee muddo kordhin iyagu u samayn karaan isuguna samayn karaan? Runtii su-aashu weyn taaganiba waa middaas, waa in laga ogtiin hadlay leedahay waa marka kuwaad qabso maysu kordhin karaa doorad oo maysu talabaadna waa inaan la dooranin iyagoaninmadisaintasaddexaadna waa muddada deere aan yaaoodeerintoogeeday mar walbana iyo dadkaaskuaa mar walba iyaguna way korosade somaliland waxaanshiku ku jiray in dib weyn haysato muddo dastuurka Soomaaliland uu ku dhawaa in madaxweynaha muddo kordhin loo samayn karo marka ay jirto xaalad amni darro. Hadda ma jirto xaalad amni darro ee waxaa jirta xaalad qarsano. Marka soo
sharci darro uma noqonayso. runtii jiraan shidiir sunku xijaab leeyahay hale ammaan darrada kaliya baa doorshay ku dhintaa lakadeen xitaa farsamada ka saaran ku digi doorashooyinku waxay soo jeediinay 9 bilood doorashada ku qaban karaan oo ka
arrinta wuxuu salka ku hayana waxa weeye waa dad muddo deganaa oo laba qoomiyadood ah dowlad waa tahay haatana si toos ah idinkugu gudbiyo magaalada London ciyaaraha tinitatooska iyo